وحنا بلو وشركي سشرائد بقدوميها بانجيغا سومالي لانديرادة كوصاري سحر برار سيدي دي افرتان كيسا عدود اللغا سو قد بي حركها غوستي كاسو قرنقير جليه قودو هامبا نولاشا داتك دانيارتا محمد عبد إبراهيم قدوميها بانجيغا وغيب كميدا ورفيديانكا كلها اللييي حارونتا بانجيغا ايا ارينتاني شراحا يا انتي اما كاني واحن كوشرني تلو يقاب كي آنو بالله ولاس ولا تعال لهن شلنك سومالان سدو كور ugu soo kici laha suuqadana ay u diiri lahaayeen shinka somaliland ugu diiri laha talooyin badan markii aan qaadanay runtii waxaanu isla garanay dadkii ay khuseeyay ama sarif leelaha hadaan ama ahaadaan shirkadaha kale ama ahaadaan bangiga ama masuuliyiinta dalka dhamaantood waxaan isla garanay in aanu qaadno talaabo oo shilinka kor ugu kacayo dollarkan aan hoos ugu dhigayno ama lacagaha qalaado kale sida darteed waxa uu ahaa markii darato 8200 ayuu ahaa ayuu gaaray shalayto oo aan aad iyo aad runtii ugu galay suuqa xoog u galay lacag fara badan aan ka soo xareynay lacag badan oo dollarna aan gelinay waxa uu gaaray 8700 maanta waxaan jecelahay inuu tago saan ugu tala galay suuqa inuu 7700 noqdo taas markaa waxa tusaysa hoos u dhaca uu ku yimid dollarka labadan cisho kalana harimayno waan wadaynaa ilaa iyo intuu gaarayo heer macquul ah oo ay laba dhanba raali ka yihiin waayo lafahantiisa hadduu debaalka dollarka hoos u dhacdana macaashada kale inuu kacayso oo hadduu hoos u sii dhaco oo haddana waxa la leeyahay dollarkii baa la iibsan kari waayay oo xoolii macaashada dollarkan ku soo iibsanayna la iibsan kari waayay marka heer ay labaduba raali ka yihiin inta aanu gaarsiinayno shilinka iyo dollarku inta aanu gaarsiinayno waanu wadaynaa arintaas waana joogto ayaan u wadaynaa haddii alla yidhaahdo sidaas aanan ku wargelinaa shacabka soomaaliland iyo mas-uuliyiinta qarankaba isku soo wada ururiyo hadalkan isaga ay ka soo yeeray gudoomiyaha bangiga ayaa ku soo beegmaya xilli shacabiga Soomaaliland ay si weyn uga qaylinayaan sixir barar sameeyay guud ahaanba suuqyada dalka khadarka VTV-ga caalamiga kalsan Hargeysa.